dhaxdeena waxa ku badan dadka diinta ku dhaldheelaya, dhaxdeena waxa ku badan dad inay diin ka hadlaan iyo inay ra'yigooda cabbiraan inay isku mid tahay uun moodaya. Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa khudbaddii salaada Jimcihii maanta waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Farxiye Cabsiye oo ka mid ah qorayaasha haweenka oo la xiriiray arrimaha qoyska. Waxaanu Sheekhu Nasiib Darre ku tilmaamay inaan dadan aqoon u lahayn diinta ay ka hadlaan arrimahaasi. Barano inu weynayno si Ilaahay subxaana wa tacaala qiimay noogu yeelo, inaynu cizayno si Ilaahay cizi iyo sharaf u noogu yeelo subxaana wa tacaala. Waxaynu wada arkaynay maalin dhoweyd inaanu hableheenna ka mid ah waxaa laga yaabay iyadu inaanay islahayn qalad baad samaysay oo masalo weyn ka hadashay oo tidhi ninku hadduu gabadhiisa qasbo oo gogasha ay ku diido oo qasbo uu kufsaday, waa arrin aad iyo aad u halis weyn. Kufsigu waa zino, ilain zinadu midna ridaa bay ku timaadaa, labada qof ay iskaga raalli yihiin, midna waxay ku timaadaa chuchub yadda afduubun, waa zino. Xukunkiisu marka uu socdo kufsi aakhirka waa zino, waa laba qof oo aan isgeyin, laba qof oon isku xalaal ahayn oo isu galmooday wey, ama ridaha isugu galmoodaan ama chuchub ay isugu galmoodaan. Labadan qof waa laba qof oo isu xalaala, nikaax iyo caqd iyo meher sharciya baa isugu dhacay. Gabadhu marka hore xaqba uma leh inay ninka diido, sharciyan xaq uma laha, waayo labadan qof waxay isugu yimaadeenba inay isku dhowrsoonaadaan, sida ninkuba ay culammada qaar tilmaameen jamaahiirtu siday mareen. Badanka culammadu haddii gabadhu ninka ay ka dalbato in maaragtay waxa weeyaan gogasha ay ugu yeedho oo awood u leeyahay inuu diidaamo banaani bale, waa waajib inuu aqbalaa. Wahaakada almar'a, gabadhina waa sidaa. Xuquuqda ninku gabadhiisa ku leeyahay iyo xuquuqda gabadhu ninkeeda ku leedahay ayuu arrinkani ka mid yahay. Marka waa arrin dabada ku haysa afkaar gaalo, iyo in dumarkii loo tusay inay yihiin la haystayaal, rag waa iska leeyihiin. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu siiyey gabadha, rubiceed ma siin karaan ibni aadamku. Gaalada maanta inale gabadha xaqeeda ha la ilaaliyo, ku iyagoo nool caasi jiray aabayaashood miyaanay ahayn. Ee Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay, waida almawuudatu su'ilat biayi dambin qutilat, tilxabaa nololiye waa la isweydiin maxaa lagu dilay. Iyagoo nool miyaanay dumarka aasi jirin, kuwanu miyaanay kuwii un ka soo jeedin, xaggee ka yimaadeen? Xaqay maanta doonayaan gabadha inay siiyaan xaggee ka keeneen? Min ayna lahum hada alcaql wa hada damiir alxay, damiirka nool xaggee ka keeneen iyo caqligan saliimka? Ilaahay miyaanu qur-aankiisa ku odhan lodkani meeshay ka soo jeedaan? وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. إلى أن يقول أيضا أنه يقول بالبلارين بيتكون درك الله يقول بشارية إن أنا إني أودا لطي وشي يسوء مدى من شري رقنا وكدو من شري ويعيب بابا يهيدين وحيستئنا وحيو إن أنت لي آمس بالي ورد شري أروح إن أنت أودا لطي آمس لبعيو تاغنت يقول إلى هيري inuu iska haysto isagoo dullaysan oo lagu caayayo, iyo inuu ciidda hoos mariyo oo uu camuudda ku aaso. Ilaahay wuxuu yidhi waxa xumaaday waxay xukumeen. Anagaasi ka soo jeedaan kuwan. Dhanka kale, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu fariin u diray haweenka muslimiinta, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah hadalladiisii: hableheennana waxaan leenahay sharafta iyo ciziga, karaamada iyo maamuuska, meeqaamka iyo qadarinta waxaad ku leedihiin shareecada Islaamka dhexdeeda. Xaqa islaamku idin siiyeyna cid idin siin kari mayso. Sidaa daraaddeed hadalla gaalo iyo af soomaali aan macno badan ku fadhiin iyo erayo cidda alliftay aanay ilaahay iyo rasuulkiisa midnaba aanay raallihaashooda u socon, dhegihiinna yaanay u nuglaan ama dhegihiinnu yaanay soo qaadin carabkiinnu aanu ku hadlin. Marka waxa weeye arrinkaas waa arrin halisa weeye. In badan dadku su-aalo badan baa laga weydiinayaa dadku, had iyo jaraale imika waxaan sidaaba u sii ridnayn ayay buunbuuniyaan. Ka waxa laga yaabo waxyaala noocan oo kale diinta laga aamuso dadku inay runba moodaan, odhaa hadda culimmadu deemay ka hadasho haddaanu kufsi ahayn. Marka eri waa xukun, gabadhaasi ragga xukun bay saartay inay zinaysteen ayay ku xukuntay. Ilaa kufsigu waa zine, gabadhiisi u xalaala oo Ilaahay u baneeyey ayay tiri waa zino. Marka waa arrin halisa weeye. Waxaa laga yaabay iyadu inaanay sidaa u garanayn, ama waxaa laga yaabaa inay taagays leedahay hablaha u hiili Soomaaliyeed ee maaragtay meelo badan lagu dulmiyaayo oo kufsigu dee waa xaraam, inaan in la kufsado ma banaana,
إن بدنا خد بدات دوينو كذا هذا الله شرعية نابو حرمي وح شرعية إنه حرم تسدين رالوغا نقول دل كود ما بنانا دل مي كود ما بنانا كحد جود كود ما بنانا يجي غير كوتانا نين يلا جو حد جود بشرع جو ما بنين قبرنا يلا جو حد جود بشرع جو ما بنين قبر دون الشرعية دحين لو حلا دل يستون نكو يسكن لي يا إماها إيوقف قيم له أو أخلاق له مرول برا جود برا كوي كل ماين إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات بالقرآن قالوا فيرسو يا أنت إلهي أماني سبحانه وتعالى يا كقول رجوم ببيرة تجل السيئة تحجر أنت كبرنا ولا يضح لها حق وللرجل حق نكون حق بولي دون حق بيل هذا هاي مدولة بنا حق سواء نكرتها وحمص موسى عبد حمص دلها يا محمد علي بيلة تلفيش كمان حبنا أنا ستار كده مجال ده هرجيسه